السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرت إن دقي سنة ساي واحد كسور وتم برنامج كيني تطوات كيسو على سياسية وإنه هل كان يدي كسو قد نويجي هالمر إلا الله بشير. هذا برنامج كيني تطوات كيسو على سياسية أي واحد ما تيدي كسو تبيني إن مجال هذا بريستل أو نقول السجية أي قدومي إبراهيم عيديد. إبراهيم وحواهات بوقشو كتوجا ذلك إنجليزكا. إسلام كان واحد مكور يسنتونا arrimo ay ka mid yihiin doorashadii golaha wakiilada ama gudoomiyaha golaha wakiilada ee maalintii shalay toon ka dhacday xarunta baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo amur kale Ibrahim ugu horeey ku soo dhawow magaalada Bristol kuna soo dhawow barnaamijkeena toddobaadkii su'aalaha siyaasiga sidoo waan ku salaamaya magaalada Bristol oo ku dhawahay ee asxaabta kale ee dhageysan doontana ayagana wa salaamaya waata Ibrahim aad iyo aad baad ugu maasantahay wareysiga qiimaha leh ee maanta halkan nagu siinayso magaalada Bristol oo aad nagu la sugantahay adoo haatan booqasho ku jooga dalkan Ingiriiska aan ku bilaabo Ibrahim maalintii shalay tahayd waxa xarunta golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacay ama wasa ka qabsomay doorashadii gudoomiyaha golaha wakiilada taasi oo ololeheedu socday wiigagii ugu dambeeyay isla markaana xisbiyada mucaaradku ay awood badan saarayeen sidii ay u soo saari lahaayeen xildhibaan Cali Xaamud Ibrahim waxaad ka mid tahay dadka aadka uga soo horjeeday in Cali Xaamud uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada taasi oo aad in badan ka hadashay Ibrahim waa maxay sababta aad xildhibaankaasi uga soo horjeesatay gudoomiyennimadiisa iyo murashaxnimadiisa سعيد ومشرح نبضة علي حامد وانكسر هور شيدي شخصيا علي حامد وحبنا من الحمرين ومن النعبي لكن دي وحا اسكسر هور شيدة ايا وصحي خلط كيا اما هو بربر كي سومالي لان يدفاع سومالي لان بس كسر هور شيدة دوش يلسكو هايست علي حامد ونما هاي خير والبع علي حامد كي سوا طلدي قيد كيبي dadku siyaasadani waa geedkeenii oo taladii geedka taalay talaqabeenka geedka lagu tiri jiray heeraha u tiri jiray markii dawladnimadu aanay jirin ee talaxmaalana waa la yaqaan nin waliba wuxuu ku wanaagsan waa la yaqaan kamaalinta wax la qarinayo la kaxaysanayo kamaalinta dagaalka la kaxaysanayo kamaalinta la arrimanayo la kaxaysanayo weelu kala dhaqaan maanta laakiin reer walba kii talaxmaalaha ee aan geedka iyo talada ehelka u ahayn ayaa maraya inagaana dayacay dadkii na dayacay oo ku daawaday marka anigu Cali waxaan uga soo horjeeday de wuxuu ku socday dardaarankii iyo taladii Cabdirsaaq Khaliif ee ahayd inaan nin dhul bahantii meesha uga dambeeyo ayuu ku socday isaga iyo kuwa la fakarkii waa saasi ahaa marka laba kooxood oo midda Soomaaliland difaacayo oo daacada midna uu duminayo oo dhibaatada ka shaqeynayo ayuuba meesha isku haystay anigana kooxdaas uu ka mid ahaa waliba aqligiisu wuxuu siiyay isagoo sirgudoonka ku jira oo kursiga labaad haystay gudoomiyaha labaad ahaa inuu magaranaysa kowaato oo uu ku ololayo qabyaalad aan mar ka jirin wuxuu lahaa reer Buurama wuxuu doonayaa reer Buurama de isaga maaha shakhsiyadiisa iyo burburinta Soomaaliland codka la waliba kusoo talisay ayuu ku socday Cali Xaamud reer Buuramana haduu wax la doonayo de maxamed cabdi maaha isagoo kursigii madaxweynaha ku fadhiya madaxweynuhu fadhiya markuu dhaho aniga Buurama ah de dadka aqligoodu caayaya shalay toole haduu reer Buurama wax kala doonayo 2010-kii daahir riyaale kaahin ayaa madaxweyne isagoo ah Axmed Siraay la tartamayay iyo Faisal Uraan marka isagu haduu reer Buurama daacad u yahay wuxuu ka soo horjeeday daahir riyaale madaxweyne inuu mar labaad guuleysto oo ku xigeenimu doonay marruu sheegay sabab ma sheegay dir haduu reer Buurama wax la doonayo maalinta uu kulmiyay ururayn iyo ku xigeen siinay la doonayo reerkooda ah ayuu daahir riyaalada uga dambeyn lahaa leen madaxweyne iyo ku xigeen laba siman ma aheyn marka sidaas taas cadeynaysa waxa kaloo cadeynaysa 13 reer Buurama baa ku jira golaha wakiilada isagoo madaxweynuhu ku fadhiya inuu raana reer Buurama kursigooda ku fadhiisanaya iyo dad cadaalad ma hoodo aqalka dadku caaya marka system baan uu ka soo horjeeda soconaya iyo waxa noo muuqdo qof kasto aqalka arkayo in dalkan loogu talagalay in la burburiyo oo kuwa dibadda jooga ee nagala dagaalamaya iyo kuwa la asaanood ka dagaalamaya kuwan ay taarku isku xirayaan kaasaan runta ka sheegaya la dagaalamaya ka soo horjeeda waxa la isku haystaa oo mustaqbalka carruurteeda iyo guryahayaga iyo dalkayaga
كهور انتي آن لو دريرين دورشادا قدوميها قولها وكيلادا وحا حلكي مرشح نمو اي قدوميها قولها وكيلادا اسكعسيلي حلدبان علي حامد تاسيو فرصد ويسيسي حلدبان كالي اي محمد خضر داهر او ادكمت هاي كونستيشن وسيكيس ديغان دورشو اما بسي اح حلدبان كوكو متلا قولها وكيلادا إبراهيم ومحاي سببتا قد حلدبان كان اغورتي مدهي او وليبا اح حلدبان اذيقا كوكو متلا قولها وكيلادا بحاتي حلدبان محمد خضرو او ارديه قدوميه او رير كينا اوات كسو هرشيد هرتي حلدبان محمد خضر انا اقوى حلدبان كيجي مركا رير كالاقاتكا قودين منهاي ايه مقع واتشيلب كيجي يوشان تهالات برغان حيا اذا اربان نوح ابيهينا قويس بان نوحي با تدبر سو حكني مركا حقال ايجي يحكتو وياتاس لكن محمد خضر وحكم ذي هاي جروب كا عن شيء استجع أمد هبريرو أما قون هكا هاتي جروب كا سومال لامبر برينت هذا كش قين يقول لفكريها وحاي إيش كسر شيء دنو أفكاره قبيل هتين نقطة دوارو نهايو شن تهلا برجع الحسبة كودلا ليد ليه بكتي صالح بصرية دوان قرن يوحنا قرن حيا لكن سيستم كمان تا وقال كمان توشوا ده لما ذاك وحاي كسر شيء دنو وأنا وأنا وركين حقيقة بدري أما قري يقدره أما صحيح غلط أين قبانه تودنا كفرة الدين كي اللي جقنا إيه وكي قنا إيه إن محمد أنتي وعلى حمد أركي إيه يقول ده هذا هاي إيه أو أركاني لو رسول تيهين أيهم بدو ماله وأنا أقعد أنا أقول سني نمن كلي المشرح بات هنا هدي أقعد إني أقول سني أنا هكذا محمد كرسي جاو سوشتر حي خير كو أقعد لما أقول ما بيس ينا يجا قادم لا تركي ورس القارنة مركان محمد إن دورته وصدا قارب أكو دور يلاها محي قرح يح أسي ماين مكرنا الساعين أذكر لما ذك هي عمل لها قرح موها سقال يسودن بوها يستدور شدي هري مش راح نبلا هو ترتمي قرح شو مال لنا نرى نبغى كافرها بدل يقرا حتى اسمع عيسى كورا ليه بيني مالك الشكية صدق خوف أقول كواي markii kursiga lagu tartamayay ay qodax ku tartamayna in boorderkii way gooyay way ka soo xudud xisbiyada way ka soo baxeen qolada hor jira way ka soo baxday Saciid Dow Codey Sibaardi Muhaafid ba qolada kale Cali Xamd xududka way jabisay Mucaaradi Muhaafid been koodi way codeeyeen laakiin qodax waxba kuma helin garxajnimo wixii maanta uu ku wayba qaar maanta leeyin Muhammad ugu codeeyeen waana wali caadi ah dadka xisaabtamay marka waxaan leeyahay meesha system bias haya iyo nidaam ayaa sahaya iyo asxaab kala aragti duwan oo aan u saan sheegay sax iyo qalada dadku dadkeena iskuwada qolayna dhamaantii marka halka qolada ninka wax ka eegaya waa ninka markuu ku guuldareysto afkaartiisi iyo xisbiyadiisi iyo wixiisi aamin waayo qabiilkii oo haddana aanu run ka sheegin oo been ka sheegayo dadka u sheegay marka kuwa le mar walba qabiil ku dhumanaya waa qaar inay nagu khaldaan doonayo oo dadka ay ku khiyaamayaan qabiilka xataa dacad kuma لا خطا عضا مكان محمد مش راح من نقدر هاد تقول لقوقي هاي يقول له نقدر هو عن قرني عدنا قلت إبراهيم سيدا ضيق أقول له عضو أدوكت هاي وعين ورباهين تكدى أول إني رك هو بيسن أو شيء إني يين شهبت عصب كل صوت تكبد كل شيء يان إني كجدو دين فريتان كأورادا إسلامر كان أي دون يان إن لقبتو دور شمد عتويو إبراهيم dalku haatan waxa uu ku jiraa xaalad akiran oo waxa ka socda qayb ka mid ah dagaalo miyaanay arintan ahayn khatar kale oo ku soo koray dalkan iyo dadkan waxa tiri jabhad baa lagu arkay warbaahinta horta waa dareenka dadku bay u jeedeen in jabhad lagu sheegi karo aan xisbiga wadani ma aha markii koowaad uu sidaas sameeyay hore u dhacdayo ayagoo waliba isticmaalayo oo caawinaysa dawladda farmaajo oo markaa mahad guulad u joogay waa ku hor u sameeyay jabhadii caare ee maxayday qarnada tagay lacagta xabar ugu soo dirayay ee kiciyay xagana wadani u joogay dadka ku dambeysay way noqday oo shaqayn weyni xoogna waa la isugu geeyay dhaqaale qurbo joogow xamaro farmaajo iyo mahad guulmahad guuleedo wadani halka joogo waxay ku dambeysay way noqday maanta dhowr iyo laatan inuu qadada lankuusa lagu geeyay qaadka oo qoryahoodu labaatan labaatan xabar ku jiraan ninkii la jabhad baa sameeyey
magacar heer ku guceebanaya iyaga xisbiga aakharu bay u sii dirayaan waxa la waxay soo kordhinayaan iyo cid wax yeeli karaanna iyagu la jirin marka dadka waxaan leeyahay dareenkiina iyo social media tarbuunkuma lala ciyaaraya wax jirhad la yidhaha iyo wax ay samayn karaan iyo wax waddan ka dhacaya midna ma jira taa naftiina u sheega wax badan baan dhiib luwoogay dhowr iyo labaatan inoo media ka hadlay ayaa laydinka dhigaya laydinku khalkhalinaya sida caruurta marka waa madax kuti baa laydinka sheekanaya caruurta ma lagu baqla jirta madax kuti lagu cabsiiyo laydhaha way ku garaacaysaa afsoomaaliga itaqaana waa ti uun waxaa laydinka sheekanaya in yarba facebook soo furtay soo raacay ciidamada ergahaba jooga kuwa gar adab jooga kuwa maxamed sinaag iyo sool jooga waxaasuu idinku sheekanaynaya in soo fadhiisto meel facebooka yacni waa madax kutidii iyo iyo magarasho dhagdheer si caruurta lagu sheekan jiray marka halkaa waxba kuma dhex jiraan yaa laydinku khalkhalin baan leeyay kuwaana doorashada ururka wadanna uu gelayaa haddii alla kuu roon yahay siduu u geli lahaa baanu ama usoo dabaali lahaa nimankii dee dadkii uu lumiyey ee uu u sheegay beenta ee ay ku dhahdeen doorashada madaxweynenu gelayna ee balaayad laga buuxiyey sidii loosoo dabaali lahaa ayuunbaa ku adkaatee doorashada way gelayaan kuwana halkii kuwa horeba ku dambeeyeen ayuunbay ku dambeyn doonaa iyo abtimasaamax wax macnoo ku dhex jira oo weyni ma jirto xildhibaan nuuradiin dayib waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan hase ahaatee markii dagaalku ka qarxay magaalada laascaanood si toosa ugu biiray ciidamada huwanta ee halkaa dagaalka kula jirta ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan taasi oo uun muddo ah ku sugnaa goobahaasi ay colaaduhu ka taagan yihiin ibraahim maalintii shalayta ahayd oo ahayd maalintii loo codaynayay gudoomiyaha golaha wakiilada in uu qayb ka ahaa dadkaasi markaa dooranayay gudoomiyaha maynaan arag meel arrintiisa dowladdu ku soo hadal qaaday amabase lagaga hadlayo hase ahaatee dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin in uu yahay dembiile qaran ibraahim inkastoo xukuumaddan loo tiranayo jileeci aada u fara badan taasi oo ay dhib yar tahay in shaqsi si dhib yar dembi u galo si dhib yarna uuga baxo ma jirtaa meel ay xukuumaddu arrinkiisa kaga hadashay amabase lagu saamaxay saciidow xildhibaanka qaraska noqday ee qoriga qaatay ee dagaalka galay ee dhowrka bilood ku maqnaa iyo horta cabdirasaaq khaliifo dee maxkamaddu eedaysay oo isaguna dagaalka qeyb ka ahaa weliba madax ka ahaa way siman yihiin weliba kanaala labada dembi xun bikoos kani waxaabu qirtay dee dagaalku isagoo qorigiina ku sawiran oo sita calanka ulugaana sita ayaa sawiradiis lahayaa oo qalas uu dagaalamaya oo jamaahiirta dee ka mid a marka ninkii nooca ahaa ee dembiga intaa leeg dalkii u dhaartay ka galay inuu iska soo galo oo haddana dhaa way kana waan idin codanaya weliba imaati ku yimaado inuu haddana gudaha soomaaliya ka dhex dagaalamo oo uu faratoon la dagaalamo taladu ku yimi horena oon sheegay waa taladii cabdisaaq khaliif war noqo adigu waad noqon kartaae intaad tagto gudaha kasoo dagaalamo codkaaga ugu soo hiili inaan nin dhulbahantii naga dambeyn ayuu ku yimi isaguna wuu sheegay markuu hadlay isagoo iska dhigaya nin magaranaysa nabad wada ayuu ku celcelinaya nabadda halaga shaqeeya iyo nabadda kuwanaa ka shaqeynaya iyo jamaahiirtan aan isku aragti nahay qoladan wadanina uu sheegay inay isku aragtiyihin waa runu isku aragti bay ahaayeen oo dagaalkan dee uu ku wada jiray nabadda buu ka sheekeynayana de waa ta lagu taaga waa la-yahay ilaa maalintii dagaalku bilaabi doono ilaa maalinta laleeyaga soo fadhiistii soo fadhiisan waayeen marka dee waa waxay la tahay dowladda ayaa dayacday markii horena inay qabataaba ahayd usoo geliya dalka hadday markii hore dayacdeen maanta inay qabataaba weeg haddii kale dowladnimada ayay wax weyn yeelaysaa wax badan baa ka dhici doona noocaasoo kalaa dalka haddii lagu daawado kaasi waa qodob waxaan arkayay nin kale oo aan aad ugu qoslay oo laydhaa casoowe oo in badanna dalka wasiir ka soo ahaa shalay toona markii dagaaladu ka dhacayeen laascaanoodna waftigii wasiirada la socday ee ergada ahaa haddii alla kuu roon yahay wax badan aan arrintiisa kala socday ayaan hadalkiisa shalay aada u dhegeystay waan ku qoslay yacni dadkii laga xish dadkii ma xishoonayaan xishoodka bay naga tegey badanka dadka imika hadlaya ninkaasi wuxuu u duday markaan xaqiiq ku wada hadalno in isagu maanta mudan yahay in gudoomiyaha baarlamanka laga dhigo maadaama uu faratoono galay ka ah
isaguna kulmiyaha wuxuu iska qiyaastay inuu isagu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada oo xisbiga kulmiyaha taana haddii alla ku run yahay dee uu ku khasaarin lahaa xisbiga iyo dalkaba taladaa uu ku khasaarin lahaa yacni isaga dantiisa shaksiga ah ayuunbuu waxaasoo hadlo iyo waxaasoo xumaana iyo waxaasoo uu galo dhan geliyey haddana ummadda wuxuu uga dhigayey nin ma garanaysaa tan lagu diiday nabadda uu ku sheegayo ku celcelinaya ilaa maalintii ilaa maanta ergaa loo diray dowladaa yimi u yimi garaadada haddii alla kuu roon yahay cid kastaaba wanaag iyo xabad joojin iyo nabad way ku taagay waa lagu taag waayey inaadeerkii weynka lagu taag waayey mastargala dagaalka marka automatically isaguna wuxuu noqday markuu dantiisa shaksiga aydka waayey halkan qalas kale gudaha jooga maanta weeyaan oo wixii dhacay iyo wixii aan daawanaynay aan run ka sheegayn eebee ka sheegayan marka isku soo wada duubo haddii alla kuu roon ninka daacaddii de waa ninkaa isagoo xisbigii ka baxay isagoo dagaalla dhaceen mar qura aan isbedelin ee fartoon oo kale ah ee daacada marka inta aan daacadda ahayn waxa soo saaraya waqtiga iyo waayaha iyo dhacdooyinka soo saaraya marka kuwa aan daacadda ahayn dalka ka faraqabsaday haddii alla kuu roon yahay dee waqtigu iyo waayuhu soo saaray ayuu ka mid yacay soo wanaa kanna dee dowladdu hadday maanta qaman weydo dowladnimadiibaa sii baaba isagu kadib markii komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somalilan ay iclaamiyeen nooca doorasho ee la gelayo iyo goorta la gelayaba waxaa si toosa uga hor yimid xisbiga ucid isagoo qaadacay go'aankaasi ka yimid guddiga doorashooyinka waxaa aqbalay go'aankaasi xisbiga kulmiye halka xisbiga wadani uu ka aamusay ilaa haatanna aanu ka hadal ibraahim waa maxay sababta xisbiga wadani uu ilaa haatan ugu aaminsan yahay go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somalilan sidaad sheegtay markii la cayimay xilliga doorashada la qabanayo ururada xisbiga ucud haodhanine faysal cali waraabe u diiday marka sidaa leeyahay dee rag xisbiga ucud ka mid ah hogaankiisa oo aan faysal ahayn ba hadlay oo aqbalay oo dabadii hadlay marka lama odhan karo ucid uu diiday faysal baa diiday faysal la doorasho waxba inaanay uga danahay inuu doorasho u harin uu ogyahay oo xisbiga waqtigiisa uu dhammaaday oo aanu maanta soo noqonay buu ogyahay marka isagu sababtaasu ayaa ku kalifaysa haddaan usoo noqono wadani ilaa maanta wuxuu la aaminsan yahay wadani wuxuu la aaminsan yahay dadka inta badan ee caqliga leh way garanaysaa inta ay ka dadan tahayna waynu sharxaynaa wadani wuxuu la aaminsan yahay wadani dadkiisa taageerayaashiisa ayaa waxa iskii qoldamay hogaankii iyo kii la hogaaminayey marka kii wax hogaaminayay liidarka ahaa shacabkii uu hogaamin lahaa isagii ay hogaamiyaan dee waa laysla ambanaya oo waxaan meesha ka baxaysaa hogaankii iyo liidarnimadii iyo madaxnimadii ayaa ka baxaysa markay mijihii madaxii dusha ka maraan dee waxa weeyaan way arlaa dhabqaysaa marka horta mashaakilka ugu weyna haystaa waa kaa mashaakilka labaad haystaa waxa weyaan dadkoodii bay waxaan jirin u sheegeen oo nidaam dhan oo socday oo sharci iyo shuruucdii dalka oo 10 sannaba mar la qabanaya ururada oo cabdiraxmaan ciro xilligiisii uu ku seexan yahay oo isagu uu furay oo muuqaalkiisii hadal cod iyo muuqaal baa lahayo oo wixii oo documentskii lahayo ayuu intuu ka tallaabsaday dadkiisii waxaan jirin u sheegay uu yihi doorashada waxaynu gelaynaa madaxweynaha marka dadkii la fogeeyey naxliga laga buuxiyey lagu yihi kursi baa laydin diidan yahay iska ma garanaysaa aan wax badan ogeyn halkii la gaarsiiyey sidii looga soo dabaali lahaa baa ku adag waa qodob aada u muhiima qodobka labaad waxa weeyaan ururada marka doorashadoodii la galo guddoomiyaha xisbiga wadani ee ururada ka qaybgelaya waa xirsi xaaji cali xirsi cabdiraxmaan banaankaasuu ka joogaa maanta ururna musharax ma leh marka waa laisgaadaya xirsi waxa uu doonayaa inuu afmiishaarnimo iyo riwaayad loogu soo saaro xisbigaa deegaankiisina taageero kama haysto mar walba wuxuu odhanaya cabdiraxmaan baan dhisaya anigu cabdiraxmaan baynu dhisaynaa wuxuu ku dhisaya maya 19 xildhibaan ee iminka reerkooda hal xildhibaan kama wato
ورمنك حل دمار يركو ذا كينو أي أي عبد الرحمن رسل يروحوا هيا شوفت وما يا وحدوني يا إنه ضد كارن كأغلب بتو أنت عود كسيان أروح رسلي لوصو صاره أو دبي تبريت وربنا كدقه عبد الرحمن وسنكي سعانه وشيء كشري كسر دايو وهالك كحره أروح لين لصبح ولوصو صاري حرسدوني وسطه قول هذا كلام هو فاهم سنت هايو ورك حس بيجا كوسو طبعين عد يعود عد كي يعود كوبا كجلاي إن مقرن السامان ت وقجلاي ده جورا عن إسكو أنا وحسكو أنا إن جورتي ده لو دي بحرسي وجور صح أنا هين هالك قلت كتشرة وهالك هذا يدور شو ورجلانا تاجرياش حس بيجا ودري وحي كوي قبيال ده كل السعودية عبد الرحمن أوتوماتيك الوقت دريري تحس بيجا دور شكر ور مشاكل كمر كان هيستا وكا ومسكي اللي ورني ورتضى هدو قرينا هدو عنا هدو لقنا وين دبلية هدو تفنا هدو تفنا وين دبلية هدو لقنا وكل دبلية وتيل الله يوكل لا ما تبغى ترى مركا واحد ويان 40 كيلو كتير يسوي يمك فرت انت يا واحد بلسك اقبلي ايه غير ده اي كتير مركا مشاكل كهيستا وكا تذكر انت انفه السنين ساسينو فرنسيين لكن waxay imika ka shaqeynayaan sidii ay dadka u soo dabaali lahaayeen ay doorashada u rado gal lahaayeen buuqna way sameynayaan laakiin doorashada u rado way galayaan ku qasbayeen nasiibkoodu wuxuu siiyana way noqonaysaa waliba waxaan aaminsanahay in taageerayaasha badankoodi ay ka dareerayaan meelaha kale ilaa meesha garxajnimo mumbai markaas ku ololeynayeen wax kale ma hayn wax dareen kale ma socon deegaan garxajnimo uu rarmaanta u furay rag baa den meel u furtay heerkiya marka مشاكل كواكا اتان كوسو اوريو واتا ابراهيم ادي اد دوغو ما سنتاي وريسي قيمه عليه هلكن نغو سيساي مانتا دغيسيل و هلكاي نوغو سو دمادي برنامج كيني تطبات كيو سؤال حساسيغا او هلكن كلا سوتسينيني سيدو كلنا اد برنامج كان كا داون كرتان اماد كدغيسن كرتان برتانو كلنا هي يوتيوب كا اي عيوان كيدو يحي ريد سي نيوز نتورك دغيسيل و خا برنامج كان ادلا سوتسينيي انيغو سعيد عيسايليه او ايدين ليه أمانة الله يسمع الطبع حيصله وقالي نبضي وقالي نبضي من قماتي وبلدي وقالي نبضي وقالي نبضي نقوم ما تيوب لدي أقوشيكي أم المري أقوشيكي أم المري إذن كباقي أصو هدي أنقلو تشيرين مياد غري لهايدين هدي أنقلو تشيرين مياد غري لهايدين وقضب سوالو أفوالي باس إذا إتهي أن هوقاتو ليل وقضب سوالو أفوالي باس إذا إتهي أن هوقاتو ليل نقب وينيو نما نباقب إسقانينا إيه عيس قداري من قبوين يوم نما نباقب عيس قانين عيس قداري